shirkadda dhanka daabacaada ee asagal jad ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay agab kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayso xuska munaasabadda 18ka May ee sanad guurada 72-aad ee kasoo wareegtay markii ay Soomaaliland xornimadeeda kala soo noqotay dalkaasi Soomaaliya. Agabkan ayaa isugu jira garamaan, calamaan iyo koofiyado, waxaana ka warbixiyay madaxweynaha dadweynaha ee suuqgeynta ee shirkadda Sagal Jad, Saad Cabdi Daahir, isagoo sharaxaya sida ay uga qayb qaadanayaan bulshada nafarin u diray wuxuu yiri: "Amashayda waxaan ugu bishaareynaynaa inaannu u keenay agabkii 18ka May dhammaan noocyadiisii, isla markaana maanta wixii ka dambeeya dhammaan xarumaha iyaga Sagal Jad ay alaabti diyaar ku tahay oo gobollada iyo Hargeysa xarumaha aanu ku leenahayba. Isla markaana aanu dadka ugu talagalay inay farxadda xuska 18ka May sanad guurada 72-aad ee qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga qayb qaataan dhammaan waxaan idin leenahay soo dhawaada lacag ugumaana aan talagalay inuu ka faa'iidno wax yar oo dadka aanu ugu talagalno aanu ka qaadaynaa farxadda ha laga qayb qaato." Agabkan kala duwan ay soo bandhigtay shirkadda dhanka daabacaada ee Sagal Jad ayaa si weyn uga dhixifi doona xuska munaasabadda 18ka May ay guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland ugu jiraan u diyaar garowgeeda, isagoo shirkadduna intaasi sii raacisay inay ugu talagashay in shacabka reer Soomaaliland ay si weyn arrintan uga faa'iidaystaan si ay munaasabaddaasi ugu weyneeyaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.